aroonimadii hore ee saaka qarax oogan ayaa ka dhacay degmada garis baaley xaafada macaani gaar ahaan barkontarol oo lagu magacaabo roob ciidamada nabadsugida iyo sirdoonka ayaa la sheegay inay horay u ogayeen gaarigani taasina ay keentay inay yaraato khasaaraha ka dhashay qaraxa maadaama gaariga inta uusan soo wada gaarin ay ku fureen rasaas halkaasi oo la sheegay in uusan gaarin bartilmaameedka khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa ka dhashay gaariga waxaana <muchanala> la sheegay gaariga inuu ahaa billy broof dhaawacani iyo dhimashada ayaa la sheegay inay soo kala gaareen ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dad shacab ah oo ka dhawaa goobtaasi weli lama xaqiijin tirada saxda ah ee dhimashada iyo dhaawaca waxaana la sheegay in xogta ay soo gaartay ciidanka islamarkaana gaariga markii ay arkeen ay ku bilaabeen rasaas maadaama gaarigu uu ahaa bily broofna uusan istaagin sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya gaariga inuusan gaarin baltilmaameedka balse uu ku qarxay kasoke maadaama ciidamada ammaanka ay ku fureen rasaas farabadan dhimashada iyo dhaawaca ayaa la sheegay inay yaryihiin maadaama ay ka hortageen ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka khasaaraha uu sababay gaarigaasina uu noqday mid xadidan ushrcali nadir c b a magaalada muqdisho